وعن ونكسان داو ذي الكون السودوا ذا برنامج جارها وانك قهد لأنه صعدار كيو كي مدل كان كون في أفريكا رئيس الوزاري هرية الصماليا مدني محمد عبد الله فرماجو صدار يتبان كي بيشان أي هيد مركي وسو غاري دل كان كون في أفريكا كمانان كم إذا شعب كالصماليا دي كودا قان دل كان كون في أفريكا جارها مقالة جوهانس بيك أيا كسو دوي جيجد عالمي جاي مقالة جوهانس بيك شعب كي سو دوي نغي رئيس الوزاري هرية الصماليا مدني محمد عبد الله فرماجو أيا لقدري مجي فرحب دا يررنتا سيدا يوجعلان لهايين مرؤون إني أركان رئيس الوزاري هراء الصومالية مدني محمد عبد الله فرماجو سودوينت رئيس الوزاري هراء الصومالية مدني فرماجو أي وحا كقيب قلي قيبها بلشدة الصومالية سيدا قن عستادة وحقرات كعلماء ودينك هوينك يعرورتا كودا قندمان قبل دادل كان كونفر أفريكا قارهان قبل كان قوتين هدبا درينك دادكي سودوين أي هبي نمدي وسو قاري دل كان كونفر أفريكا مدني فرماجو أي أها سيدا تن انتا سيكتب أي وحا لو قلبيي هطيركي أكدق لها مقالة جوهانسبيك محمد عبد الله فرماجو وحان لا هي سو دوا ويلكم اد بان كو سو دوينينا وانا كو جعلنا وي لاف يو اول بسم الله ملعي وسنه جامي مدحي وحان جوغا ايربورت انترناشونال ايربورت تاب انترناشونال ايربورت ساوث افريكا وحان هلكن عاوا كو سو دويناي رئيس الوزاري هره سوماليا فومر انها عبد الله فرماجو رنتي من بدن وسوماليا وكلمه وسي سومالي ما حال لو سو دويي لوغونا قابلي وانا كو فرحسناي ان سو دوينا اسغنا مو دريميا فرحد وحان دريمينا فرحد ان فرحد كبدن ولي سان قف او لو سو دوي ساوث افريكا نلا سو مارين فرماجاد ما سو دوينا اني قدر ور سمع سيري وحان كو بلا wa farmaajo oo caawin ku saagna oo soo dhaweynayo ma sha Allah magacayga waa Sharmaar Kaarine dabhaanti caawa shucuurteena iyo farxadda lama soo koobi karo dabhaanti dad aad u farabadan oo kala duwan oo nooc ka kala Soomaali oo ka kooban ayaan ku soo dhaweynay habeenimadii xigtay ayaa waxaa loo balamiyay inuu shacabka kula hadlo hoolka weyn ee hotelka Sunnyside ee lagu qabto shirarka ee ku yaala magaalada Johannesburg waxana ka soo qayb galay kumanaan kamid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka Koonfur Afrika waxaana si weyn u buux dhaafiyay hoolkii lagu qabanayay xalfada soo dhaweynta rayisul wasaaraha hore ee Soomaaliya mudane maxamed abdullah farmaajo waxaana la arkay kumanaan qof oo ay u saamixi wayday inay gudaha u galaan hoolka uu ka socday shirarka waxaana la arkay codbaahiyaal banaanka loo dhigay si ay u dhigeystaan fariinta uu waday rayisul wasaaraha hore ee Soomaaliya mudane maxamed abdullah farmaajo hadaba dadkii ka hadlay soo dhaweynta rayisul wasaaraha hore ee Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa madaxda safaaradda Soomaalida culimada diinka ganacsatada iyo madaxda jaariyadaha nala dhageysta qubadaha jaliyada koonfur afrika ee caawinta joogto ee inta ka baqanba ee rayisul wasaaraha hore ee soomaaliya mudane maxaa abdullahi farmaajo iyo safiirka cusub ee loo soo magacaabay ee safaaradda soomaaliya ee wakiilka uu noqonayo dalka koonfur afrika ee dr jamaal maxamed barrow maxamed abdullahi farmaajo iyo safiirkeena cusub dr jamaal maxamed barrow salaam kadib waxaan leenahay soo dhawaada oo ku soo dhawaada South Africa gaar ahaan ergayga martida noo ahay noo yimid maxamed abdullahi farmaajo waxaan leenahay marka koowaad barasho wanaagsan waxa ay Soomaali u baahan tahay waad garanaysaa
هدي أد أوجو الله وحنا قشادة هذا أننا جانا واحد نجد يدون تا جرب كذا هذا يا أنت كلامك كا. أنا هاي محمد عبد الله فرماجو سود وو ويلكم تو ساوث أفريكا. لمبوبا وحنكا ودا سلان وين لمبوبا قاركيد عاو بناكي تاغنتاي صوبتو وحن عثن لها ان لمبوبا لا سوق لي ماركو وهو رئيسه ما دام اي ملفو كي يمدين مدن رئيس وزاري هوري محمد عبد الله فرماجو سود لوو سود لوو سود لوو سعبية والسلام عليكم محمد عبد الله محمد فرماجو ويلكم تو ساوث افريكا سيدا سيلا ميدا وعن لنا كسر دواو داد كتعل سوماليات اسكو دوبان دون ايه مسير كودا سو سعدا مستقبل كا انا دوحب وين كبدلي دون تنا رجينا ايه وانا كسر دوين ايه رزو وزاري اونا سوماليا مدن محمد عبد الله محمد فرماجو هذا سوء وين يا سفير الصومالية مدن دكتور جمال محمد برو شكرا الله يمدح حظي عشا أنا لحظة خوش أقول وحاي كان يدري تاهي برسل شرفتك كان جاريت الوجاريت الصومالية لسود أفريكا كروض وحلوق يا سائلة إيا صدون الشنكون إلا أفرتم كون دمات الدواتن سو سارتم بارتاي نرو ما ميتكو سو سارتم سو ساعة ممتو لغم عمولا مركن ننك الدايا عدا أو صومالي وحوق بنا يعترب تمجرتو وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن فرما جوالا دور تيدوني دور دمبا جاليت نينكا نينكي دي دا يوت تكويكا دي دا يا نينكا دوني نينتا تكويكا دي دا يا تعلين تيسال كا جيزا يو دادال تعلين تيسال كا جيزا يو دادال ودا عدويا هانو دادك هاوودو بياي ودا عدويا هانو دادكي سودو بياي ودا عدويا هانو دالكي سوهيلا ياي ودا عدويا هانو دالكي سوهيلا جدد على الى قوائم عزم غدير في شوق ودي العشق مرفوق امة تنعيش عبقى قوته نددي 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 معاكم نددي معاكم Oh,
wasaaraha hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxayna ku qotuntay midnimada umada Soomaaliyeed waxana kamid ahaa fariintiisa in Soomaalida aysan ku qancin wax ka yar qaranimada Soomaaliyeed bal aynu dhageysano qodobada ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo salaamay salaanta islaanka assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waan rabaa inaan mahadceliyo shacab weynaha halkan naga soo qayb galay oo ka qaar kood ka kala yimid meelo fogfog dumarka arrintoodii ka soo tagay odayaasha iyo dhalinyarada oo hawlo kala qabsan karay oo caawa halkan naga soo qayb galay waan idin mahadcelinayaa kulligiin أجل حسنات الله هذا كسيو هورتا في ساوث أفريكا وحارنا كل حسنة هنا هنا يا عفيسان من مغلسة وحارنا كل حسنة هنا يا عفيسان محايا لما يدرس حسنة برا يا ذكر وريجاي ما مودين سيدار إنه إنرجي الكوجرو iyo damirkan soomaalnimo iyo wadannimo oo heerkan ah oo qolkan intaan la eeg kaliya ma aha inta banaanka joogta aan kuleelkiisa lala joogi karin marka waxaan rajaynaynaa inay caafisaan wax walba waa qoran yihiin wax walba qadar iyo ku socdaan inaan caawo aniga safiirka aan caawo halkeed kala soo qayb galno waa wax xaq ah waxaan rabaa laba su'aalood intaan idin kaga jawaabin horta waxaan rabaa inaan tacsi u diro dadkii waalahena ahaa oo qaarkood ku dhinteen allaha naxariistii iyo jannadooda siiyo kulligeen iyo caayiladoodana allaha sabar iyo iimaan ka siiyo gacanka xaq daran ayaa dishay kuwii la dhacayna haddee waa dunyo way soo noqon doontaa insha allah markaan xalay dad odayaal ah aan la hadlay oo ay iga brief gareeyeen xaaladda dalkan ka jirta anigu markii hore waxaan u haystay wax Soomaalida khaas u ah dhibkii dhacay laakiin waxa la igu yiri waa wax dadko dhan aanan Soomaali gaar u ahayn markaas darteed waa inaan u mahadcelino dowladan South Africa naftigeeda oo runtii nasiisay deganaasho oo na soo dhaweysay waa inaan u abaal waa inaan u mahadcelino abaalkoodana maray hato aan gudno laakiin aad taxadar yeelataan waxyaabahan dhacaya aad taxadar ka yeelataan iskuna duubnaataan qofkii tiisa dhammaatay waa dhammaatay laakiin marnaba uga cararmaysaan ugamana tagaysaan noloshiinna iyo mustaqbalkiinna dad tuuga ah oo aanan cidna ka naxaynin oo laga yaabo inaydin bajiyaan oo aad uga carartaan dalkan laakiin hadda Soomaali tihiin Soomaalina waa naqaanaa waxaan nahay waa naqaanaa waxaa weeye waxaa la weydiiyey laba su'aalood inaan idin kaga jawaabo intaanan imaan ka hor meeshaan yaa waxaa la soo diray laba su'aalood labada su'aalood waxay ahaayeen muxuu yahay xalka Soomaaliya halka Soomaaliya see ku imaan karaa muxuusan yahay idinku haddaa tihiin reer South Africana qaybtiinna iyo contributionkiinnu muxuu yahay waa su'aal aad iyo aad u mug badan oo aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u culus oo hal saac iyo nus saac iyo laba saac aan looga jawaabi karin waa su'aal filosofi ah
oo u baahan si fiican in loo dhirandhiriyo. Intaanan su'aashaas aan toos uga jawaabin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhibka aan ku jirno waddamo badan ayaa soo maray. Ma maqlaysaan? Waddamo badan ayaa soo maray dhibkaan ku jirno. Soomaaliya markay xorriyadda qaadatay 1960-gii 1960-kii waxaan ahayn dowladihii Afrika ugu horreeyay oo xorriyadda qaatay. Inta badan waddamada Afrikaanka markaan qaadanno xorriyadda kadib ayay qaateen. Saasay tahayna waa ugu liidanaa. Qofka waxaa wanaagsan inuu ogyahay cudurkiisa. Haddaadan cudurkaaga aadan ogeyn, daawo ma raadsanaysaan. Waa ugu liidanaa Afrika. Waxaan nahay meesha ugu hooseysa, annagoo ah dad aad u caqli badan, annagoo ah dad maxaan ku raahdaa wax walbaba mid ka ah, haddii noqoto diin, haddii noqoto luqad, haddii noqoto dhaqan iyo dhalashaba. Maxay ku dhacday marka? Taasaan rabaa xoogaa inaan dul maro intaanan xalka meesha ay ku jirto aan abaarin. Dowladihii Afrikaanka ahaa oo kadib xorriyadda qaatay waa naga culays badnaayeen, maxaa yeelay waddamadii colonialka ahaa oo gumaystiga ahaa markii ay goosanayeen Afrika waxaan ahayn waddanka ama waddamada ugu roon yaan ahayn, maxaa yeelay ayay Yurubiyaanku markay qaybsanayeen Afrika qaybsanayeen ama adduunka qaybsanayeen ay maabka u samaysanayeen, waxay u samaysteen iyaga wax dan u ah. Waxay isku dareen dadyow aan islahayn, waxay isku dareen dadyow kala dhaqan ah, waxay isku dareen dadyow kala diin ah, annagase kuma jirno kuwaas. Waddamadaasi waxaa ka mid ah kuwa dariska nala ah, Kenya ka mid ah, Tanzania ka mid ah, Uganda ka mid ah, Burundi, Rwanda ka mid ah, Conga ka mid ah, Central Africa ka mid ah, West Africa iyo South Africa ka mid ah. Waddamo waxaa la isu geeyay aan waxba wadaagin, waxna ka dhexaynin, laakiin waa naga fiicnaadeen. Marka hadduu qofku kaa fiican yahay waxbaa looga daydaa, waa lagu daydaa. Annagana runtii Soomaali haddaan nahay koobigoo ku fiicannahay, laakiin dhankaas waxba ugamayna dayan. Laakiin haddaan idin siinayaa sidaan uga dayan lahayn. Dowladahaasi markay arkeen in isticmaarkii uu ka baxay oo laysaga kala tegey, laba choice yay lahaayeen. Waxay lahaayeen inay isdhameeyaan bacdama aysan waxba wadaagin, iyo waxay lahaayeen inay maskaxdooda ka shaqaysiiyaano xikmad iyo caqli. Madaxdoodii iyo hoggaamiyaashoodii baa intay fariisteen waxay yiraahdeen waana laga dhex baxay, ma dagaalnaa, mis dhameennaa oo ma qaxnaa, mise waa wada hadalnaa. Wadahadalkoodu wuxuu ahaa haddaan nahay Tanzania, haddaan nahay Kenya, waa isku darayaa kulligood ogow, haddaan nahay Uganda, haddaan nahay Suudaan, maxaa commonality aan leenahay? Maxaan wadaagnaa? Maxaanse ku kala duwannahay? Qalin iyo buug iyo qaateen waxay taxeen ama safeen, waxa ay isaga mid yihiin waa waayeen. Waxay ku kala duwan yihiin, waxay noqdeen dad aanan luqad lahayn, dad aan isku diin ahayn, dad aan dhaqan iyo dhalasho lahayn. Waxay meeshaas ka soo bixiyeen marka sidee wada noolaan lahaayeen iyo meeshaas ka soo saareen. Waxay yiraahdeen haddaan kala diinnahay oo Kristan leenahay oo Muslim leenahay oo leenahay dadka traditional spiritka aaminsan iyo awowyaashood, waxay yiraahdeen kii Kristaan ahow kaniisadaada aad axaddii, kii Muslim ahow masaajidkaaga dhiso, jimcadaada tukashantaadan ku tuko, laakiin cidna ha ku qasbin diintaada. Kii shaydaan iyo jinni aaminsanow fooxaaga iska shido. Qof walba meesha wuxuu rabaa ha aamino, laakiin cidna ha ku qasbina waxaa aaminsan tihiin. Waxay yiraahdeen waa wax fiican, qof walba soo axaddiisa tukan maayo, qof walba soo jimcadiisa tukan maayo, qof walba soo fooxiisa shidan maayo, maasha Allah waa ku kala baxnay. Ilaa caqli baa la rabaa ma ogtahay? Waxay yiraahdeen luqaddii waa lagu kala duwan yahayo, waxba lama kala fahmi karo,
سيلا يلا وحي ميل دكتين أو يقعان كوكاتين إدي قميساني سلوقات دوضي ريقاتان سيسو أمان قليان وحي راهدن إنجريس ميان نغتاقي إنجريس كان كوها لنا ما فرنسيس كان كوها لنا ما امحان كورا برتقيس كان كوها لنا ما إسبانيش كان كوها لنا ما تليان كان كوها لنا أن كلبت بادنا أو لوقات داس أن كو كدغنو مدح داس يهو قان كاس حكمتا كان وحي راهدن أمان سكول لغنا حيوان مايا أمان دلشو وداغنا مايا اسمه غورسنا سوما ها دقن كان هدينا دقن قارق قارا قادرين وحنا قد حي دستور كا إيو محاك هذا رول اف لو هيلب عري هيلب كيس عري هاسكا عنو كي بامبو بامبو واتقانا سوما دانيير كي عور دانيير كيس هاسكا عنو قفل با هاوشي ساسكا وات لكن وحا نومي نماء إنا وضا نولانو قف ديدن مجرو إلا وضا نولادو waxay ku heshiin marka inay wada noolaadaan oo ay ku wada noolaadaan sharaf hadii aad ogolaato in la wada noolaadana sharafna aad aado midnimada ku xigta ummadu haday midoobaana waxay u madoobeen adduunka kale si ay uga hortagaan waxay yiraahdeen qabiiladaan ku kala duwanahay oo aan su tagno oo aan midowno oo sharafkeena aan wada noolaano waxaan la tartami karnaa wadamada kale ee caalamka iyagii isma wa arkaanba isma jeedaan waxaa la yiri umad kale la tartameyna een kuwii dhaqanka maxaan ku yiraahdaa dhaqankii ay ku kala duunaayeen waa idin sheegay oo waxay qaateen maxaan ku yiraahdaa dastuurkoodii iyo shuruucdii ay qorteen meesha sena wax ka barana weeye marka anaga marka meesha halka uu nooga jiro waa hoggaan weeye marka anuu hoggaan gaar ah farta ku fiiqi maayo meesha loo baahan yahay Soomaali in laga saxo waa hoggaan hoggaankaas oo ka qisha ama wax ka koobi gareya kuwaas afrikaanka oo naga daran oo waxba wadaagin hoggaankaas waxa la rabaa inuu yiraahdo war maxaan isaga midnahay horta maxaan isaga kula duwanahay waxaan isaga midnahay wax walbaba maxaan kula duwanahay maba garanahay waxaan kula duwanahayba hal qof ay sheeg waxaan kula duwanahay marka raadis waxaan kula duwanahay ilaan diintii waa wada leenahay dad islaanaanahay boqolkiiba boqol dad isku dhaqanaanahay oo iswada guursada ka waqooyi degan iyo kan koonfur degan reer guuraanahay waa naqaanaa iyo dadkeena beerleyda ah waxaan ku kala duwanahay male luqadii waa luqadii marka waxay ahayd intaasii far waa weyn in lagu qoro runtii intaasaa waxaan ku qornay far yar yar markaasaan waxaan la soo baxnay ilaa qabiil kuma kala duwan isku qabiil aanahay Soomaali waa hal qabiil Soomaagidin waxaan la soo baxnay reer wax la yiraahdo marka reerku waa family ogo intaan isku abuma noqon karno moogta xitaa duu aabaha guursada laato naagood marka kala reeranna ilaahay waa nabadii marka kala reer ahaanshihi yaa waxaa laga dhigay wax weyn annaga oo inaan isku dhignahay ogaada oo isku dhaqanahay wax walba leenahay yaa waxaa la yiri kala reer yaa tihiin leader iska noo sheegi lahaa war reer waxba ma aha waa in aan ku heshiino inaan wada noolaano annagoo reerahaas ah oo ilaahayna badiyay inaan ku heshiino inaan wada noolaano oo aan ku heshiino inaan sharaf ku wada noolaano oo aan ku heshiino inaan midowno hoggaankaas waxaa laga rabaa marka waxaa laga rabaa oo shaqadiisu ay tahay intaas kaliya ma ahe inuu cadaaladii dadka horseedo cadaalad inuu dadku u horseedo inuu daacadnimo la yimaado maxaa yeele wax walba waa daacadnimo ogaada ninka mas-uulka ah hadduusan daacad ahayn wuxuu keenaa dadan daacad ahayn kuwaasaa waxa laya marka oo isku keen dira ogaada maxaa yeelay qofka hadduu xanuunsan yahay wuxuu rabaa kulligeed aan wada xanuunsannahay qofkaas waxaa laga rabaa hoggaanka ah inuu aamin leeyahay oo ummadaasi ballanta uu ka qaaday
iyo waxa loogu dhiibay inuu sidee ahayd uu ugu maamulo oo kii tuuga ahaa u qabto tuuga qabiil malaha ogaada reer malaha maxaa yeelay qofka xun wuxuu gadaal gashadaa reer hadduu xun yahay wuxuu yidhaahdaa reer ahaana naloo haystaa waa nin xun ogaada oo soo dhigtay inuu dadka dhaco wuxuu khaldayaa dadka marka uu leeyahay siduu isagu wixiis u qaato aduu ku khaldayaa ku leeyahay reer ahaana reerkaas noo nicib yihiin ogaada marka annagu waxaan qirnay hal qof oo meeshaan fadhiya hadduu ii sheega caawa inaan wax ku kala duwannahay hal mar halkaasaan ka baxayaa isku dhaqan ma nahay ma dhaqan kale oo aan soomaali aan ahayn miyaa jira soo dad islaana ma nihin soo dad luqad wadaaga ma nihin waxaa loo baahan yahay marka mar walba hoggaanku inuu ku soo celiyo intaas mar walbaba uu yidhaahda reerka soo ma aha aniga maxaa cabdulaahi maxamed baa layidhaahdaa aabbahay waa awoogay waa maxamed adiga awoogaa yuusufaa layidhaahdaa reer yuusufaa tahay adiga waxaa tahay reer caliyaa tahay ama reer cismaan iyo waxaa rabtidba laakiin waxaa naga dhexeeya inaan sharaf ku wada noolaano adduunkana kulama tartami kartid reer cali ogaada soomaalaa kula tartami kartaa marka intaas aan keenno oo aan ogolaanay inaan soomaalinimo iyo midnimo aan ku heshiino inaan wada noolaano caalamka oo dhan annagee noo imaanayaan qaxooti badanaa noo imaanaysa dad badan yaa badaha intay kusoo dhintaan wixii soo noolaada soomaaliya soo gaaraya taasaa waxay keentay waddamadaas afrikaanka ah oo caqligaas madaxdoodii iyo hogaamiyaashooda ay keeneen inaan idhaahno warkaalay ciidama noo keeno oo annaga reerahenana dhex gala oona kala ilaaliya ree hebel iga celi soo ma garan inaan idhaahno war qaxootiga naga qabta saasaan walaalo u nahay saasaan isku dad u nahay waxaan ku kala duwannahay ma leh waxaa loo baahan yahay xikmad bes yaa loo baahan yahay xikmaddaasna waxaa la rabaa inuu hoggaan keeno ugu dambeyntii mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa kulan qado iyo ra'yi isweydaarsi ee waxuu kula qaatay madaxda jaaliyadda soomaalida iyo ganacsatada xaafadda soomaalida ay ka degan tahay magaalada johannesburg hotel nura waxaana looga hadlayey dhibaatada soomaaliya iyo xalkeeda iyo sidii loo heli lahaa hoggaan wanaagsan oo hogaamiya shacabka soomaaliyeed maadaama ay dhibaato ka soo daaleen. Hoggaanka waa wax ugu muhiimsan in anything oo la qabanayo, maxaa yeelay jismi ilaahay madaxa madaxu ah aan leenahay, madax duusan jirin, dee wax kaloo dhaqaaqaya madaxa. Marka muhiimku waa leadershipka, leadershipkaas intaas sheegteen uu leeyahay iyo integrityga lagu daray. Macnaheedu waxa waaye kursigu fadhiya keliya ma aha leaderka leadershipnimada inuu kursi ku tago, waa dadka siday u rumaysanayaan qofkaan iyo siday u dabagalayaan uu hoggaan u yahay. Marka haddii uu yidhaahdo inteena soo baxa aan meel aadno, waa in qofna uusan lahayn ninkaan meel khalo idin wada. Haddii rabta hadhow khalad ha noqoto oo ha yidhaahdo raalli iga ahaada, laakiin haddii qaarkiin aa hartaan qofkaas leader ma aha, haddaydan wada raacina leader ma aha, kursiga ma aha qofku waxa liider ka dhigaaya, waxa ku heerarsan. Marka qaybta ka mid a oo intaas dheer oo aada sheegtay sax waayo, dee qofka baalan uu ubaahan yahay, wuxuu u baahan yahay dad la shaqeeya. Marka qofka haddii markaasi integritygaas uu leeyahay oo daacadnimada ah, hadduu wanaagsan yahay wuxuu keensanaya dad fiican. Marka hadduusan integritygi lahayn wuxuu keensanaya dad xun oo isaga suu yahay ah. intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan kaga hadlaynay socdaalkii ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya uu ku yimid dalkan koonfur afrika mudane maxamed cabdulaahi farmaajo anigo cabdiruus cabdixasan ah ayaa idiin soo gudbinayay islamarkaasna idiin soo diyaariyey wuxuuna idinkaga imaanayaa stuudiyaha tv ga caalamiga universal ee dalka koonfur afrika.